salaamullaahi calaykum kulan wacan oo wanaagsan jimco wanaagsan kuna soo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka qodobada warkiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah fayraska dilaaga ah ee ka dilaacay Shiinaha oo gaaray dhammaan gobolada dalkaasi booliska Koonfur Afrika oo soo badbaadiyay ganacsada Soomaaliyeed dowladda Jarmalka oo si kulul uga hadashay duqeymaha militariga Suuriya ay ka wadaan waqooyiga dalkaasi WHO oo ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo degdeg ah taliska Africom oo cabsi ka qaba in mar kale ay al-shabaab ay weerar ka fuliyaan saldhigga Mendebay ee dalka Kenya safarada Soomaaliya ee Turkiga oo lagu eedeeyay inay dib u soo celinayso dhaawacyadii loo qaaday Turkiga qodobadaasi iyo kuwa kale oo fidsan goordhow diyaar garooba mar kale isku soo noqod wacan jimco wanaagsan halkan waa SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka waa maalinimo jimco taariikhdu milaadiga ku aastaysan tahay 31 bisha koowaad 2020 kuna soo dhowaada qodobadii warka oo dhammaystiran aynu ku bilownay fayraska dilaaga ah ee ka dilaacay Shiinaha oo gaaray dhammaan gobolada dalka China fayraska dilaaga ee coronavirus ee ka dilaacay gudaha dalka Shiinaha ayaa la sheegay in uu ku faafay dhammaan gobolada dalka Shiinaha sidoo kale waxaa sare u kacay tirada u geeriyootay cudurkan taasoo haatan maraysa 170 ruux kiisaska fayraskan ayaa sidoo kale gaaraya 7711 kiis mas'uuliyiinta hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa lagu wadaa in maanta ay mar kale kulamo la qaataan mas'uuliyiinta Shiinaha si loo xakameeyo fayraskan ay qatartiisu sii baahayso magaalada Wuhan oo ah halka uu ka soo askumay fayraskan ayaa dawlado dhowr ah waxa ay kala soo baxeen boqolaal muwaadiniintooda ah oo halkaasi ku sugnaa dhinaca kale booliska Koonfur Afrika oo soo badbaadiyay ganacsada Soomaaliya ciidamada booliska dalka Koonfur Afrika ayaa la sheegay in ay soo badbaadiyeen ganacsada Soomaaliya oo caan ka ah dalkaasi kaasi oo dhawaan la afduubtay sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan dalka Koonfur Afrika ganacsadahan oo lagu magacaabayay Cabdiwaaxid Saalaxudiin ayaa koox burcad Koonfur Afrikaana waxa ay horaantii bishan ka afduubteen meel u dhow goobtiisa ganacsi oo ku taala magaalada Johannesburg iyadoo xilligaasi wixii ka dambeeyay baadigoob baani lagu hayay wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in howlgal ay booliska Koonfur Afrika ka sameeyeen magaalada Johannesburg ee caasimadda dalka Koonfur Afrika ay ku soo furteen muwaadinka Soomaaliyeed sidoo kalena ay soo qabteen rag la sheegay in ay faraha kula jireen falal dambiyeedyo kala duwan dhinaca kale dowladda Jarmalka oo si kulul uga hadashay duqeymaha militariga Suuriya ay ka wadaan waqooyiga dalkaasi dowladda Jarmalka ayaa digniin adag u dirtay xukuumadda madaxweyne Bashar al-Assad kadib markii maalmihii ugu dambeeyay ay soo kordheen duqeymaha ay ciidamada dowladda Suuriya ka geystaan goobaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ah xukuumadda Berlin waxa ay maamulka madaxweyne Assad uga digaysaa xasuuqa ka dhanka dadka rayidka waana arrin aanan loo dulqaadan karin in ay sii socoto ayaa lagu yiri war ka soo baxay Jarmalka afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Jarmalka ayaa yiri dhammaan Suuriya iyo xulifadeeda waa in ay damaanad qaadaan badqabka dadka shacabka ahi ee aanan waxba galabsan waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo dhiigga ka qabanaya waddanka Suuriya waa in la gaaraa xabad joojin ku dhaqan gasha sida ugu dhow waayo waxa ka dhacay waqooyiga Suuriya ma ahan waxa ay tahay in la sii daawado ayuu hadalkiisa sii raaciyay afhayeenkani u hadlayay dowladda Jarmalka ugu yaraantii 10 sano ayuu socdaa dagaalka waddanka Suuriya mana jirto ilaa iyo hadda cid guuleysatay sidaas daraadeed waa in caqligu uu shaqeeya ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xukuumadda Berlin tan iyo markii dalkaasi uu galay qalalaasa siyaasadeed waxa guryahoodu ka qaxay in ka badan 4 milyan oo ruux kuwaasi oo hadda qaxooti ku ah qaar ka mid ah wadamada caalamka haba uga badnaada dalka Turkiga iyo Jarmalka kuwaasi oo qaabilay qaxootiga Suuriyaanka ah dhanka kale WHO oo ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo degdeg ah caabuqa cusub ee coronavirus ay hay'adda caafimaadka WHO
ugu dhawaaqday inuu yahay xaalad caafimaad oo degdeg ah oo caalami ah iyada oo xanuunkani uu ku sii faafayo dalalka caalamka. sababta ugu weyn ee lagu dhawaaqay xaaladda degdega ah ayaanan ahayn waxa ka dhacaya Shiinaha, balse sababtu ay tahay sida uu xanuunkan ugu sii faafayo dalal kale, ayuu yiri madaxa hay'adda WHO Tedros Adhanom. walaaca ayaa ah in caabuqa uu ku sii faafayo dalalka aanan lahayn hab caafimaad oo tayeysan. dhimashada xanuunkanna ay haatan gaartay 170 qof. hay-adda ayaa sheegtay in 98 kiis laga helay 18 dal oo aanu Shiinaha ka mid ahayn, balse ma jiro cid ilaa iyo haatan u dhimatay. inta badan kiisaska caabuqa Crohn ayaa lagu arkay dadkii ka soo safray magaalada Wuhan oo ah halkii uu markii horeba ka soo bilowday xanuunkan dunida walaaca badan ku abuuray. dhanka kale, taliska Africom oo cabsi ka qaba in mar kale Al-Shabaab ay weerar ka fuliyaan saldhigga Mandabey ee dalka Kenya. taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom oo guddi hoosaadka ka tirsan aqalka senatarka Mareykanka ay su'aalo ka weydiinayeen weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga Mandabey ayaa qiray in ciidamada Mareykanka aysan weerarkaasi ugu diyaar garoobin sidii loogu baahnaa. General Stephen Townsend ayaa sheegay in Al-Shabaab ay awood u yeesheen in ay soo jibiyaan xeyndaabka saldhigga Mandabey isla markaana ay gudaha u soo galaan. dad badan ma oga, balse saldhigga ay ciidamadeenna ku nool yihiin ma ahan saldhig la weeraray, hase yeeshee waxay awood u yeesheen in ay soo galaan saldhigga oo ay dilaan 3 qof oo Mareykan ah isla markaana ay burburiyaan 6 diyaaradood. sidaas daraaddeed uma aysan diyaarsanayn sidii loogu baahnaa, ayuu yiri. General Townsend ayaa sheegay in ay weli baarayaan sababta ay ku dhacday in ciidamada aysan samayn diyaargarowgii iyo weliba feejignaantii looga baahnaa. waxa uu intaa ku daray in kadib weerarka ay halkaasi geeyeen 120 askari oo hadda xaqiijinaya amniga isla markaana saldhigga u yeelay daafac ku habboon. General Townsend ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weerarka uu Africom ku qasbay in ay dib u eegaan guud ahaan saldhigyadooda qaaradda Afrika, sababtoo ah buu yiri waxa ay rumaysanaayeen in saldhigyada Mandabey uu ahaa saldhig amnigiisu sugan yahay. Al-Shabaab waxa ayna tuseen halka ay gaarayaan iyo halista ay soo rogi karaan. waxaan u baahannahay in aan taasi u qaadanno si dhab ah. sidaas daraaddeed waxaan hadda indha furani ku eegaynaa goob kasta oo qaaradda Afrika ku taala, ayuu yiri. taliya Townsend ayaa dhinaca kale ka hadlay taageerada Africom ay siinayso dowladda Soomaaliya. waxa uuna sheegay inay ka kooban tahay 2 qaybood. 2 shaqo ee waaweyn ee aynu hayno ayaa ah in aan gacan ku hayno tababarka 2 qayb ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ciidamada lugta ee fudud ee gaarka ah, waxaana sidoo kale fulinaa weerar ka hortaga argagixisada, waxaana looga gol leeyahay in ay gacan ka geystaan dadaalada caalamiga iyo weliba dadaalada Soomaaliya, balse waxaan sidoo kale laga damacsan yahay in ay ilaaliyaan Amerika, ayuu hadalkiisa ku diray. Townsend ayaa sidoo kale sheegay waxa ugu weyn oo ay hayaan ay tahay in ay isha ku hayaan Al-Shabaab maalin kasta isla markaana ay yarayaan awoodooda. waxa aan samayno ayaa ah inaan Al-Shabaab isha ku hayno maalin kasta. waxa aan doonayna ayaa ah in aan yarayno awoodooda meel kasta oo aan ku awoodno. dadaalka ah in la kala dhantaalo Al-Shabaab oo la wiiqo awoodooda, sidoo kalena hogaamiyahooda dhexe iyo midkooda sare ayaa qayb ka ah waxa aan samaynayna ee ku aadan weerarada kala duwan ee saldhigyadooda, ayuu hadalkiisa ku dhammaystiray. ugu dambayn, safaaradda Soomaaliya ee Turkiga oo lagu eedeeyay inay dib u soo celinayso dhaawacyadii loo qaaday Turkiga. hooyo Soomaaliyeed oo 2 gabdhood oo ay dhashay mid ka mid ah ku dhimatay qarax 28kii bishii hore ka dhacay ex-control Afgoye, midna ku dhaawacantay, ayaa sheegtay inay cabasho ka tahay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara. Shariifo Maxamuud Rooble oo ah hooyada dhashay Aamina Maxamuud Axmed oo ka mid ah ardayda jaamacadda Banaadir kuna dhaawacantay qaraxaasi, iyo Faadimo Maxamuud Axmed oo qaraxa ku geeriyootay, ayaa sheegtay in safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga
ay culays ku saarayso in dalka dib loogu soo celiyo gabadheeda oo weli xaaladeeda caafimaad aan hagaagin. hooyadani oo gabadheedii ugu dhaawacantay qaraxaasi iyo gabar kale oo jaamacadda banaadir la dhiganaysay u qaaday dalka Turkiga ayaa sheegtay in safaaraddu ay caawa ku soo wargelisay in habeen dambe lagu celin doono dalkii iyaga oo gabadhii aysan bogsan oo weli ay qabaan dhaawacyo daran. waxa ay sheegtay in labada gabdhoodba ay weli qabaan dhaawacyo halis ah, safarna aysan hadda u geli karin dalkii. sidaasi markii ay u sheegtay safaaradda Soomaaliya lagu gacan seeray oo loo sheegay in la soo jaray tikidkii ay ku bixi lahaayeen. safiirka safaaradda Soomaaliya ee Turkiga Jaamac Cabdullaahi Ciidiid oo ka jawaabay eedaynta ayaa sheegay in safaaraddu aysan arrintaasi wax door ah ku lahayn, isla markaana ay go'aamiyeen wasaaradda caafimaadka Turkiga iyo dhaqaatiirta gacanta ku haya cisbitaalka. saaxiibada qiimiga badan oo guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBTV. warsoo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. tan iyo warkan warkiisa xiga intaan dib kaga kulmayno waxaan idinkaga tagaynaa isma dhaafnay nabadgelyo. guulaysta jimco wanaagsan.